gaaray colaadbeele dadka dheed bariga gobolka mudug taas oo ay ku baxeen waxgaradka labada beelood oo maleeshiyaadkooda ay ku dagaalamayeen deegaanadaasi iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa heshiis hordhaca laga gaaray colaadii ka dhex taagneed bulshada deegaanada towfiiq iyo barwaaqo oo ka tirsan gobolka mudug halkaas oo dhowaan ay ku dagaalameen beelo wada dagaal taryaha ciidanka dhulka soomaaliya jarnaal cabdixamiid maxamed dirir iyo saraakiil ka socotay taliska qaybta 12aad oo warkacayo taryaha qaybtaasi jarnaal cabdicasiis cabdulaahi qooje ayaa galabta goobjoog ka ahaa isgacansaarka odayaasha labada dhinac taasoo iska gacan saaray colaadii maalmahanba ka taagnay deegaanadaasi islamarkaana odayaasha labada dhinac ay hormuud ka ahaayeen heshiis ay sheegeen inuu yahay dhaxalgal qorshahuna uu yahay in la kala qaado maleeshiyaadka lana dhameeyo tabashada keentay in dirir ay dhex marto maleeshiyaadka labada dhinac tallaabadan ayaa saraakiisha waxa ay sheegeen inay tusaale u tahay sida bulshada deegaanka ay diyaar ugu tahay ka gudbidda colaadaha daashaday iyo in ciidamada ay gacan ku siiyaan hawsha qaran ee nabadaynta deegaanadaasi